ku jirta annaga waxaan la ka rabaa kaliya inaan helo arrimuhu waxa uu dhacayaan laba arrimood mid waa mid sharci oo sharciyada ay dadkaasi ku xiran yihiin qaababka loo xiray rumaan kuwa aan la xukumin kuwa la xukumay kuwa aan da'doodu in saamaxayn yacni waxyaalo badan oo xagga sharciga waafaqsan baa moodaa inay ku jiraan warbixinta waa dhinaca sharciga dhinacna waa dhinaca daryeelka sida ay waxay qaataan daawola-aanta gurigoo dumay yacni labadaa barnaamij bay u badan yihiin marka waxaan leenahay labaduba hay-adaha dowliga oo hay-adaha fulinta qaybo ka mid ah bay mid walbaaba hoos tagtaa marka maadaama annagu aan baarlamaanka ahayn idinkuna asaha noo ahaydeen warkii la soo gaarsiinay hadalkayagu waa mid hadalkaanu leenahay waa mid mid labaad maaha midkaasoo ah aan u yeeranno hay-adihii khuseeyeen aanu dhahno sahankii aanu dirsannay oo baarlamaanka ah waxay soo arkeen arrinta tane maxaad tabar u weydiin maxaase tabar u haysaan maxaad sheesheen maxaase sheegteen maxaa sharcigu idiin diiday miyaase idin ku haya yacni iyagaa ku habboon marka arrintaa waxaan guntaayaa oo aada usii guntaayaa oo aan waqti badan inay ka luminayn yacni iyaguna inay ku mahadsan yihiin inaguna shaqadeenna kow ay tahay inaan qaadanno guddoomiyaha iyo ka codsanaynaa guddiga baarlamaanka in hay-adihii khuseysay ayna soo hor fadhiistaan waxaan malaynayaa marka halkaa la maraayo xaqiiq weeye oo waxba qarsan mayno baarlamaanka haddaynu nahay markay gaadho hebel iyo haloo yeero bay dib u cararhaayo baqdin badan baa dadka gasha marka haddii inaga keliya aynu markaynu isu warramayno isii diidanayno oo wax isu sheegsheegayno goortil yaa loo yeeraa na ay gadaal bahaashu u adkaanayso ama guddigu ha soo baqeen oo kasoo ku dhici waayeen ama cid kale ehelaha ha u noqoteen waxaan malaynayaa arrintaasi waxba inoo socon maaya inaga keliya inaynu doodno midi waa taa midda labaad waxay tahay adigii alla yarxamu abaanka weynaa hadraad baa wuxuu yidhi waxaruhu qoorqabad biyo kuma qurquriyaan ana qiiro mooye qosol kuma balweyn karo shaqsiga bini aadamka markuu oraahdiisa soo gudbinayo oo raba inuu dareenkiisa ka hadlo waxa waajiba marka hore inuu qiirodo mid wadaniyada mid insaannimo ah mid kay doonta ahaatay inuu horta qiiro la yimaado dareen baa lainoo sheegay aada u weyn oo ah mid ka jira xabsiga waana jidaayo xabsiyada caalamka kuwa waaweyn dowladuhu ka jiraan baa waxaasoo kale xataa ka jiraan maxaad ka malaynaysaan dal burburay xabsiyadiisu maxaa waa ka sii liidanaynaa marka dareenka laynoo tilmaamay dood badan lama rabin inaynu ka yeelanay qushuuc badan iyo qiiro intaynu la nimaadno inaynu u gudubno dareenkaa xaggee baynu ka aadnaa meeshaynu ka aadayno bardu waa layga damaynayaa laygana cilmi badan oo waa lay dhaamaa in hay-adaha ay khusayso lala aado oo loo yeero yeeritaankaasina mid ceeb ah iyo mid durida iyo waa eryaynaa iyo waa u cudaynaynaa waxaynu beladeenu walaaqan jirtay aan ahayne mid daacannima ku jirto oo dadkaa xeran loogu daryeel mid kale waa raacinaya xagga gabadha mar baan waxaan isiri si gabadhaa gurmad ugu hesho ma soo qaadataa ma tidhaahdaa war reerka ka dhalatay meesha ma joogaan miya kuwii u dhexay oo wax u dhaleenna iyagu dadkii soomaali maaha miya soomaali dhaqan bay lahaydee saddex xildhibaanaday magaca la yeelatay oo hadda weli la tahay walo xildhibaana kaararkeeda iyo sharcigeed way haysataay iyaguna damiir male miya marka annagu gacanta saddexaad baan nahay bal waxaan hor marinayaa war markaan wax qaybsanayno ama markaynu islaynayno ama markaynu isu faanayno laandheernimaynu sheeganaa marka waxaan leeyahay war gurigay ka soo jeedow dadku soomaalidu inay wax sheesho maa gurigay gabadhaas ka soo jeedow dareen ahaan yacni in loo gurbado gabadha laga soo wixii laga bixin karo wixii aad u caalweydaan annagoo baarlamaanka ah oo xigta ah dhinac baarlamaan iyo dhinac soomaaliyeedba inaan noola timaadaan baan diyaaru nahay gabadhaa hal waxay u maqaalaa gabadhu inay caruur leedahay dadna u dhashay taasna waa raacinaayo oo qarin maayo war reerka wuxuu dhashayo kolle hadda taalka haddaan ka sheego lay sheegi lahaa garan maaye waxaa laga yaaba in la oran lahaa waa laandheere ama magaalada ugu magweyn yihiin ama ugu ballaaran yihiin war waxaan leenahay dhaqankeena soomaaliyeed ma ahayne gabadhaa gurigii u dhexda caruurta u dhashayo sida u dhaama soomaali weyn baa ogaatay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu